kulan waxaan wanaagsan qiyaarta wada nagala xirtaa halkani oo barta youtube-ka aan kula noo mar walba nagala socotaan waxaana si toos ah nagala socotaan barteena Goodi TV waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladaha ugu dambeeyay Soomaaliland iyo Taiwan oo isku dhacay kadib markii muddo xiriir wanaagsan ay lahaayeen waxaan kala ku soo qaadanaa Soomaaliya oo markii ugu horeysay bulshada bariga Afrika ka qayb gashay madaxweynaha Soomaaliya oo aaladda Zoom-ka uga qayb galay ayadana waxaan ku soo qaadan doonaa waxaan kala ku soo qaadan doonaa Ethiopia oo aad uga carootay in Soomaaliya ay ka mid noqotay qaramada midoobay isla markaana xubinta aan joogtada ahayn muhiimka ah ay ku guuleysatay arrintaasi nin ka hadlay ayaan soo qaadan doonaa waad mahadsantihiin barnaamij shirgareey meel fog na Garcia waxaan kala soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya xaaladda ugu dambeeyay waxaan ku horumaraynaa marka ugu horeyso horta arrimaha Soomaaliya ay markaas ku guuleysatay ee ah in arrimaha dibadda waxaa la sheegay in Ethiopia wax badan kaga guuleysatay waxaana wararku sheegayaan in arrimaha dibadda markii la yiraahdo boqolkiiba boqol ee Soomaaliya ku guuleysatay si marka loo fiiriyo waxaa hadlay in la yiraahdo Girmaat Dase oo markaas ahaan jiray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee markaas dalka Ethiopia muddana kasoo shaqeynaya siyaasadda dalka Ethiopia laakiin hadda ah siyaasi howlgab ah asagoo bartiisa Twitter-ka loo yaqaan ama X hadda loo bixiyey soo dhigay qoraal wuxuuna sheegay in Ethiopia ay ku guuldareysatay in arrimaha dibadda Soomaaliya kula tartanto wuxuu sheegay in Soomaaliya ay arrimaha diblomaasiyadeed aad u far badan ay ku guuleysatay si markii loo eegana inay hadda xubinta midowga Afrika madaxtinimadeeda ay u taagan tahay wuxuu kaloo sheegay in hadda ay ku guuleysatay xubinta aan joogtada ee qaramada midow isla markaana ay hadda laba sano soo socota ay ahaan doonto wuxuu kaloo sheegay in siyaasad kala duwan oo ay ka mid tahay in markaas Soomaaliya uu ku cunqooday talo qaaday in deynta laga cafiyey in guulo badan laga gaaray hor arrimaha dibadda in Soomaaliya ay guul ka gaartay kubirida bulshada bariga Afrika iyo waxyaabo kaloo far badan oo sheegay in Soomaaliya ku horbartay marka wuxuu sheegay in labada sano Soomaaliya ay ugu dambeysay in arrimaha dibadda ama siyaasadda dibadda ay si toos ah ugu guuleysatay dowladda Ethiopia dowladda Ethiopia aysan marnaba siyaasadda arrimaha dibadda aysan iska xil saarin sidaas daraadeed wuxuu sheegay in Abiy Ahmed uu sabab yahay fashilka soo gaaray dowladda Ethiopia ninkani siyaasiga ah isla markaana ka tirsanaan jiray wasaaradda gaashaanniga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia wuxuu leeyahay Abiy Ahmed markii uu farageliyay gudaha Soomaaliya wuxuu dareemay in ka soo xirxirantay adduunka intiisa kale sidaas daraadeedna Soomaaliya sababta loo taageeray oo mar walba ay hadasho la leeyahay Soomaaliya waa rooted hadday qaramadu u tartamayso ha loo daayo ha qaadato hadday bulshada bariga Afrika oo markaas u tartamayso waxaa la yiraa ha loo daayo ku biiraysa ha loo daayo wax laga qaybgeliyo waa laga qaybgeliyey marka wuxuu yiri arrimahaas markaa fiiriso hadda wuxuu u taagan yahay kursiga midowga Afrika madaxtinimadeeda oo Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan u taagan walow maalmo dhaweyd ay soo baxeen war dowladda federaalka Soomaaliya aan si toos ah u soo yeerin laakiin soo galay warbaahinta lana sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan u sheegay inay ka daraasasho maadaama Soomaaliya ordeyso inay helayso xubinta aan joogtada ahayn qaramada laakiin hadda waxa leeyahay wuu tartami kartaa maadaama xubinta ay rabtay meel cilaa ay ka qaadatay qofna tartantan aysan jirin loona codeeyay hadda waxay u tartami kartaa liiray xubintan ama madaxtinimada midowga Afrika si toos ah ayada iyo Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Djibouti saddexdaas ayaa tartami doona sida wararku ay sheegayaan taasna waxa leeyahay Soomaaliya hadda inay xoojisaa ayaa laga yaabaa maadaama 32 dal oo la sheegay Afrika inay taageersan yihiin Soomaaliya ee doonayaan Soomaaliya markana ay kasoo dhex muuqato Afrika ama bulshada maxalliyada Afrika marka ninkaa la yiraahdo Girmaat Dase wuxuu leeyahay marka Ethiopia inteeda badan ay ku fashilantay tallaabaha ay qaaday marka si loo fiiriyo dekedda Saylac iyo Lughaya oo yiraahdeen bad aan raadinaynaa ama meelo kale aan ka raadinaynaa intaba baddi maysan helo waana ku fashilmeen markii la yiraahdo siyaasadda arrimaha dibadda ku fashilmeen marka wuxuu leeyahay siyaasad xumada Abiy Ahmed ayaa dhibaatadaasi geysatay wuxuu marka ka codsanayaa uu leeyahay dowladda Ethiopia waa inay yeeshaa inay yeelataa qof u ololeeyo arrimaha dibadda oo shaqo muhiim ah kasoo qabto si la macaamilka arrimaha dibadda ay u hirgasho meel wanaagsanna ay u gaarto sidaas daraaddeed arrintaas waxay keentaa la leeyahay Abiy Ahmed wuu ka naxay waana war culus oo markaas si markii loo fiirina garab noqon kara maadaama Soomaaliyana guul ay gaartay dowladiisana ay markaas cagtkoo sii gelayso taasi marka waxaa leeyahay Soomaalida aad ay u soo dhaweeyeen waana farxad iyo raynrayn walow dadka mucaaradka ay leeyihiin waxba kama jiraan waayo dowlad Soomaaliyana waxba maysan qaban laakiin wax muuqda Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan oo wax loo jeedo ayay Soomaaliya samaysay waana arrin markaas u wanaagsan Soomaaliya jiritaankeeda iyo waxqabadkeeda iyo arrimaha dibadda inay wax badan ku guuleysato waa arki doonaa wixii kasoo kordha waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaalad si toos ah uga qayb galay shir aaladda Zoom-ka ah looga hadlay isla markaana madaxweynaha wuxuu sheegay inay ku biireen bulshada bariga Afrika inay wax wanaagsan tahay waana markii ugu horreysay Soomaaliya ka qudbeyso ama aaladda Zoom-ka ay kaga qayb gasho shirka arrimaha bulshada Afrika ama East African Community-ga wax loo yaqaano waxaana leeyahay 8 dal ayaa ku baahsan oo markaas 8 dalba si toos ay Zoom-ka ugu wada jireen wuxuuna u mahadceliyay madaxweynaha Salva Kiir oo markaasi ah xubinimada ee midowga Afrika hayo waxaana leeyahay Soomaaliya waxay soo diri doontaa
ان حبنت دادك ومن نقدونه مركز لو فيريو المحكمه دادك او قيب غلي دون خلدوانه اي وسيرده اي كو يلان دونان وسير اي كو يلان دونان وسيرده ميدو افريكا marka dadkaasi erwaada waa muhiim waxaana u muuqataa inay hirgashay waxa uu farabadan la isku soo xadal qaadan way jiraan oo muhiim ah markaas in bulshada bariga afrika la isku furo xagga isku socodka xoolo dhaqatada dadka ee ganacsiga doonaya dhamaan in la isku furi doono ayaa markaas arintaasi ka mid noqotay walaal leeyahay Kenya iyo Soomaaliya badmada oo soo kal dhaxgalay bulshada bariga afrika oo kooda jiraan arintoodana si gaar ah ayaa loo eegi doonaa maadaama dawladda Kenya ay leedahay ciidamadeen in laga saaro Soomaaliya kuma doonayno Soomaaliya arintaa ku degdegtay markaas qabsi waxa jira dhanka admisa oo u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ayadana arrimaha midowga Afrika ama arrimaha la yiraahdo ee bulshada bariga Afrika ayaa markaa lagu soo hadal qaadi doonaa wamaasiin Ibrahim Shergreen ee Fogna Garcia waxaan aadinaa dhanka iyo Musabbihi maamulkiisa Musabbihi Cabdi oo maamulkiisa ee ku cusubay Taiwan oo ayaguna raadinaya aqoonsi ee gaalan caalamka walaw la sheegay in 20 dal oo ka bada in kamid ah 20 dal gaar ah oo Turkiga kamid ah inay aqoonsadeen Taiwan laakiin wali meeshii rabaysan gaarin aqoonsi buuxana ay leeyihiin waxana la sheegay inay kamid yihiin dalka shuuciga ee China isla markaana aysan ka bixi karin China waxa sheegtay hadii ay markaas ku dayaan inay dhahan dal gooni aanahay in markaas soo afjar doonaan weerar toosan ay ku qaadi doonaan sidaas daraadeed waxa Soomaalina cus u dirsatay maadaama saaxiib ay lahayn muddooyinkii dambe ee wadanka nimanka la yiraahdo Taiwan waxayna ka codsadeen inay siiyaan doomo dheereeya oo markaas ay ku hormariyaan ciidamadooda iyo difaacooda badooda si ay u hormariyaan maadaama la leeyahay Turkiga ayaa ku soo wajahan xeebaha Soomaaliya waxay sheegeen inay u baahan yihiin doomo casri ah oo wax badan markaas ka qaban kara xeebaha ee Soomaaliland sida ay wararku sheegayaan laakiin nimanka lagu magacaabo Taiwan arintaas kama aysan jawaabin waxayna dareensan yihiin maadaama ay aqoonsi doonayaan in markaas dhibaato u keeni karto hadii Soomaaliland ay aad markaas ugu mashquulaan ama jawaab fiican siiyaan ama ay siiyaan doomahaasi ina markaas dhibaato kala kulmi karaan oo cun qabateen ka iman karto maadaama wali aan si rasmi ah loo aqoonsan oo hadda inay ka tirsan yihiin wadanka jeen caalamka uu aaminsan yahay wadamo aan markaas aan badnayn ay leeyihiin Taiwan wadal madax banaan walow Taiwan oo hormartay muddooyinka la soo dhaafay wax badan oo markaas horumar ahna iyo dhismo iyo hormarin iyo xagga ay maxalli raada in badda iyo waxyaab badan ay ka hormareen haddana waxa la leeyahay waxay ka cajajidayaan inay xiriir toos la sameystaan ee nimanka lagu magacaabo Soomaaliland oo ayaga aqoonsiga raadinaya 33 sano ilaa iyo haddana wax aqoonsi aan ka helin caalamka Musabbihi markuu uu yaaban yahay wuxuu leeyahay dadkii aan xornimada isla wada doonaynay oo aanan dal noqonaa rabnay ee xiriirka wanaagsan aan lahayn sababta nooga aamusay maxay tahay taas ayuu isweydiinayaa walow su-aashan markaasi bil ka hor u dirsaday codsigan ilaa iyo haddana wax jawaab aan la soo siinin markuu camalaysay xiriirka Taiwan iyo nimankan lagu magacaabo Soomaaliland inuu sii yaraanayo oo xaaladdu ay markaasi noqonayso fashil aad u weyn oo markaasi ay ku sii kala tegi karaan maadaama awalba waxay ahayd wax la iskula socday danaysi oo markaasi laba maamul oo madax banaan raadinaya ayay ahaayeen wamaasintiin waxaa dheer dhanka ay koonfurta Soomaaliya waxaa warar ku sheegayaan inay jiraan wadaada suufiyada oo markaasi kulan kulahaa ama meel ku shirsanaa laanta buurduleedkeeda isla markaana la afduubay ururka ESN ay afduubteen ilaa 20 ka mid ah kuwa kalena waxaa la sheegayna xagooda ay ku baxsadeen ugu dambeyntiina Jaani Cirib meel ay dhigeen 20-kaasi ay afduubteen ururka ESN lama hayo waxayna sheegeen in siyaarada iyo waxyaabo qaldan inay markaasi ay wareejinayaan oo khabriyada ay booqanayaan waxaaba ku eedeeyeen ay ka mid tahay marka mar walba suufiyada iyo ururka ES waxa ka dhexeeya dagaal u gooni ah oo muddooyinkii xataa marar kala duwan ee markaas dagaal uu ku dhexmaray walow markii dambe saacadda uu si jirin dagaal si toosa uga dhexeeya oo ay markaas gacan qaad ka dhexeeya walow uusan jirin laakiin haddana siyaasadda iyo caqiidada ayaa lagu kala tagsan yahay waana sababta loo weeraro loo afduubay ayaa la leeyahay arkadana wixii ka soo kordhay magaalada Muqdisho markaan aadno muddooyinka la soo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo aad u ballaaran oo markaasi ciidamada dowladda ee markaas sameynayeen labada habeen oo la soo dhaafay degmooyinka xamar jajab xamarweyne kaaraan ilaa iyo waxaa la baaritaan lagu sameeyay yaqshiid waxaana dowladdu la sheegay in degmada habeen ee ciidamada inisa iyo ciidamo kaleba ay u daadanayeen isla markaana baaritaan degdeg ay ku sameynayaan sidaas daraadeed baaritaankii waxaa la sheegay in howlgallo fara badan ay sameeyeen kadib inay markaasi dhowr dad ay soo qabteen aan markaasi xaafad degmo walba ilaa 15 qof ay ka soo qabteen ay leeyihiin dabagal ay ku sameyn doonaan iyo baaritaan muddooyinka la soo dhaafan waxay sheegeen amniga si toosa ay uga howlgeli doonaan inay adkeyn doonaan amniga arrimahaasina waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho ay ka socdaan habeenkii hal saac markii la gaaro ciidamada way soo daadanayaan ama laba saac markii la gaaro degmooyinka magaalada Muqdisho ay si toos ah u soo daadanayaan waxaan arki doonaa idana wixii ka soo koray barnaamijyada soo dhamaantood halkan ay ku daawan doontaan Goni Sport Goni TV Sheergarayad meel fogna Garcia inta barnaamijka barnaamijnimada kugu doonna fiya Manila.